kooxo hubaysan oo aan heybtooda la garanaynin ayaa in ka badan boqol qof oo rayid ah waxa ay ku dileen weerar kala duwan oo ay ku qaadeen tuulooyin ku yaala bariga dalka burkinafaso xasuuqan ayaa loo geystay dad rayid ah ee ku sugnaa magalooyinka cabadaria nadiqua iyo tanadicua ayaa lagu yiri warbixin laga soo saaray dhacdadan tirada dhimashada ayaana wararkaa sheegaya in boqol iyo soddon qof ay yihiin caruur iyo haween ayaana ka mid ah dadka la laayay kuwaas oo lagu eedeeyay inay gacan saara leeyihiin kooxda mintidn kooxda mintidiinta ah dalka burkina faso waxaa dhowaan ka dhacay dilal ay koox looga shakisan yahay inay ka ina tirsan yihiin kooxaha hubeysan ee u geystaan boqolaal qof oo rayid ah ciidamada nabad sugidda ayaana sidoo kale lagu eedeeyay inay geystaan dilal kala duwan ogeysiisogeyiis waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada muqdisho gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada in la furay asal academic ischool oo ah akademiyad aad ka baran kartaan korsooyin waxbarasho oo tayasara leh korsooyinkaasi waxay kala yihiin kow binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa foroks qaybtiisa binary options waa xirfad haddii aad barato waxweyn ka beddeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka waa xirfad shaqo abuur oo waxay hoos udhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato labo maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah ka horsa tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan laguu barayo saddex luqadaha sida english ka sawaaxili iyo carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heersaraha lagu bari doono afar barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo loo maareeyo isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada haddaba wixay faahfaahaynaintaasi dheer booqo xarunta asal academig ischuol oo ku taala magaalada muqdisho gaar ahaan suuq bacaad rugsan mool ama kawac teleefanada iyo imeylada shaashada ku qoran